kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga barnaamijkeena milicsiga siyaasiga toddobaadkan waxaa noogu martay shukri xaaji ismaaciil baandare oo ah wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga waagaag in bal waxaad nooga warantaa in ugu horreyn bal taariikh nololeedkaaga oo kooban in nooga waran waxaan u dirayaa salaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweynaha oo ah annaga noo ah sambal noo ah wuxuu noo yahay qof aanu ku soo hirano oo wada eeganayno oo weliba annaga bahdayada deegaanka bahda deegaanka markaad eegtana si weyn noogu hiiliya ayaan runtii halkan ka salaamaya iyo marwadiisa qaaliga ah aamina waris iyaduna nala garab taagan habeen iyo maalinba nala garab taagan waxqabad wax ku oola nala garab taagan gidigood waa salaamaya taariikhdaydu horta de reer geysaan ahay geysaan ku dhashay somalilandar baan ahay hargeysa ku dhalatay ku barbaartay wax ku baratay hargeysa iyo baco iyo dalka soomaaliyaba markii hore xamar ku baratay dibada u baxday meelo badan oo kalena wax ku baratay kasoo shaqaysay dhul fara badan waxyaabo kala duwana aan kasoo shaqeeyey xukuumadda maanta joogtana aan laba jeer kusoo laba noqday mar aan xukuumadda imanka joogta ama dalka soomaaliland intay xorriyaddii la soo noqdeenna aan dhowr meelood aan kasoo shaqeeya civil society-ga ama ururada bulshada aada uga soo shaqeeyey markii dambena commissioner noqday ama maaragtay commissioneradii ugu horreeyey doorashooyinka qaranka galay markii dambena wasiirka noqday siirkan maanta xilkanaan maanta hayo ka hawl fara badan baan runtii kasoo qabtay gudahashahaadad caalamiyeed qaato dhinaca deegaanka ku dhaada si aad u xusi karta shahaadadu way isku wada jirtay runtii wax badan bay ahayd shahaadad badanna gudaha waanu ka qaadanay iyo dabadba laakiin shahaadadaasi waxay iyadu ka turjumaysay waxaanaynu ahna isku duubnay markaad isku soo duubto dhinaca maarata horumarka dhinaca markaad eegto electioniska ee aad eegto ama maaragtay doorashooyinka markaad eegto maaragtay kor usoo qaadka iyo ololeynta haweenka markaad eegto waxqabadka xagga deegaanka way isku wada xidhnay ayahay shukri guud ahaan waxaad nooga warantaa bal xaaladda guud ee dalka gaar ahaanna dhinaca deegaanka waayo maanta waxaa la ogaaday deegaanku inuu nolosha yahay nolosheennu ay ku xidhan tahay lafdhabarta xoolaheenna sidaa darteed xaaladda deegaanka maanta diiladu ay u qaadatay sidii deegaanka wax looga qaban lahaa bal hadda xaaladda guud nooga waran bismillaahi raxmaan raxiim horta runtii deegaanka anagu wasaaraddaydu laba shay baan u xil saarannahay waxaa noo muhiima laba horta noo muhiima daryeelka deegaanka marka laga daryeelka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka labadiiba isku darsamay marka laleeyahay deegaanku uu ballaaran yahay deegaanku baddi buu leeyahay barrigii buu leeyahay buurtii buu leeyahay bannaankii buu leeyahay wuxuu leeyahay wax iyo intaaba deegaankii waxa weeyaan nolosheennii dhammayd wixii saameynaya dadkii bini aadamka ahaa deegaanka halkuu kaga jira idan waa deegaane deegaanka iyagu halkay kaga jiraan xayawaankii xoolihii xaggay kaga jiraan marka waxa weeyaan kelmadda deegaan waxay xambaarsan tahay muhiimad weyn oo culus bay horta xambaarsan tahay muhiimadda markaan maanta kasoo gudbo innaga deegaankeennu muddo fara badan waxaa lagu soo noolaa deegaan caafimaad qaba baa lagu soo noolaa haa dadkii naga horreeyey ama dadkeena awowyaasheen abaaray arki jireen markay muddo joogaanba abaar baa iman jirto magac baa loo bixin jiray daba maxaa loo odhan jiray tanaa loo odhan jiray kan ilaa kuwii u dambeeyeeda markaanu soo koray dabadheer iyo wixii la mid ahaa imanka abaarihii way soo noqnoqdaan waxaad arkaysaa taa in isbeddel fara badan oo cimiladii dhacay marka cimiladu isbeddeshana isbeddel baa ku imanaya deegaanka mushkiladeedu way soo noqnoqotay shukri in badan waa laga hadlay ilaa intii deegaankani jiray ka hadlaynay maxaa xalahay ayaad isleedahay waayo maalin walba waynu aragnaa wax la qabtay ma aragno bal hadda arrimaha arrintaa dhuxusha iyo bal arrimaheeda in badan load ku soo jirtay markaad xataa aad la soo shaqeynaysa hay-adahan deegaanka waa run dhuxusha waa aafo waynu ognahay dhuxusha geed ba nool baa laga soo shidaya laakiin maxaa meesha yaalla baahidii baa taalla baahidii la midka ahayd baa taalla ee u dhigmaysay markay baahi timaadaba ama dhimaandku yimaadaba sablaygaa imanaya markuu baahidu timaadaba waa la keenaya
ولا كيني جيت كين نوراها وحها دوا مددير يمك أسوس عتي أو نشدنيني ودي سنين سو شدنيني وحويان هل كين نسبدل ككين الحين الحين كبد بعدين أنا جيت ك نسبدل ككين الحين أي نسبدل كين عاد مدعين عنو رخصنيني أما وقص عنايو حول آد ياد وقابن أو ير وقص عنايو هدبا محاكين يا تاسي وحويان تدكي وحوي برتين بحول بحول إنه يحكو شتان بيبرتين بقول كي بس سجاش إني يسجال تدكي دي ودن كوحي وحكو شتان وارد حول وقت جانا إني مكدا كل هذا يوح ير بقى إيمك عاد مدة إني يسوسو بدليا ودتك إيمك الله سوق بصنيان إيمك أركان دي دبعت ده تاجني يروح شو قال جرودي يدقو دين تكلوا حويان تدكي بان أوب سليم بقى يقفكم مركو أوب سليه نورش جيتكم حويا أما يسكح رين نورش شيء سين يجيتك ونورش يسكح ري جيتك مركا وفهموه مركا سو أرانا يا الله له جيد ويا وح بدلا هذي تير لون تري شكر يعني سالت الوسير هذي تير وح لون تري وح بدلا إما كم ترى المركا يعني أنا قاستي أكله قاستي هذي ده كيف ري لوجر لقوا لكن مركو أجا فريق هذي إن قاستا هيد إيه مركو أجا إن شقف كي لحشها إن قف كي لو نفرس ملها أما وحوم هذا حيال لكن هذي بحاش لو كيلو وعيقلين بدل الله سميه وحميان يسبدل كسر مثلا ما هرت ده يمكن يسبدل عاد أركي سووه صعدة يسبدل كانوا نو قدوني نيجي هل كانوا قدوني نبي أنا نقارن لكن ده يسبدل وو صعدة يسبدل كو كو حكايد هرت هرمر إنا نحوق يحوق ده كي وحوق شعرهم أفريا لو تنك سعدو أنا قلت تضباط كي ولبو وين كشرة تي في تضباط كي ولبو ولا قيلين مير ولبو ولا قيلين ده كي يمكن درين كي كشرة يسبدل كي وحن لكينا يي اللي جوب بدلعي تاسع يدون تايم قاعدنا سواء مركز مسكح قف بنادم قاعد بدلعيشو oo mindset bay galad u yiraahdeen markaynu bedelayno wax deen wax kugu qaadanaysa muddo qofkii markiba la qabsan maayo ta kale waxa weeyaan intay dhuxu soconayso in la shidaayo oo qofku arkayo dhuxushi in khasiraadi jirin ee joojin jirin isaga qudhiisa ku dhiran maayo inuu qaato tan shooladaha waa qaali waarun waa qaali laakiin in waxa ka sii qaalisan waxa dilaysa ka sii qaalisan nooshaad iyo dhan ba soconaysa because waxa weeyaan inagu imka weynu jiraa toban sano dibadeed labatan sano dibadeed ragga gaadhay iyo dumarka gaadhay carruurta soo koraysa dadka soo koray degdegood waxay ku wada dhalinayaan xiiq bay ku wada dhalinayaan xiiq damaanadii taagan bay waqtiga qabanaysa qofku markuu sii weynaadana hadalkeeda iska daa ka geedka maanta hadii nu geed beerno ciilmaad qabteen ka horta gurga hortiisa hadii inta xoodka xataa loo qodo biyahan maanta roobkan loo dhigaayo ciilmaad qabteen way shuruuc ma jirtaa xakamayn soo hadiyo jeer ah way wax weeyeli ma ka wax ma jiraan shuruuc qofkii geedkii ayaamii hore imika dad aragtay bilaacadihii marka waaweyn geedkii galoolka ah uu dhamaaday in waxa weeyaan ma jirtaa shuruuc ninka uu ka baqanayo oo xataa xadeenayso bal inuu dhufti qalala cid kanta ma jirtaa arrimahaas horsa kaba saar faysal waxaad meeshaba ka saartaaba wax leeyahay waa qalalay wax qalalaanay ma jiraan gabigu wax la shidayo wax weyno jiridiisu inta leegtahayna maaha waa wada saddex jir afar jir dhirta imika socotay la shidayo waa kuwii kasoo hoos baxayay kuwii waaweynaa wasafkii saddexaad ama afaraad inuu imika marayn geedka markaynu goyno adduunyada markay geed gooyeenba saddex baa ah waxa sharcigu yahay saddex beerto iska daa inagu yahay saddexaad beerto xabadii horta aad ahayd ayaanad xataa biyaha iyo imi roobka yar aanad xataa u xiri karayn way dhinaca kale hadaynu ka eegno in mashaariicdan horumarinta matalan sidee baa uga faa'iideystay wallahi si weyn baan uga faa'iideysanay waxaan uga faa'iideysanay hadaad imka guriga halkan aad beertayda tagto waxaad arki doontaa ama beertan ay leedahay wasaaradda hadaad tarto dhirta aanu beeray baad arkaysaa waxaanu ku deen sanadkii hore 300 geed bay ahaayeen sanadkan 200 geed baan higsaneyna waxaanu sii higsaneyna inaanu maaragtay malaayiin geed la beero rijinadan way ka socotaa beeristo waxa hadaba xusid mudan imika waxaanu haynaa dad far badan oo dadka iyagu soo kobciyaan xagga shaqaalaha ee maaragtay aanu forest guard ama ilaaliyaasha deegaanka way soo korayaan imika dawladdu number baan imika wanaagsan baan forestry-ga loorin jiray forestry-gi baa imika aanu wadnaa si aanu u kordhin lahayn meel walba ugaarsiin lahayn si ay u ilaaliyaan deegaanka u ilaaliyaan ayaanu taa ku jala jiraa xagga kale waxaan ka wada shaqeynay wasaaradda tamarta iyo wasaaradda ganacsiga sidaan kor ugu soo qaadi lahayn wasaaradda ay khusayso sidaan kor ugu soo qaadi lahayn iyada qudheedu tamartii kale oo iyagana waanu ku wada gidigay waanu ku wada mashquulsanahay sidaan kor ugu soo qaadi lahayn ganacsatadu mashruuca waxaanu kaga faa'iideysanay wax far badan ha dhinaca dhiraynta ha iyo kaymaha
وحنو نكون كذا فائدة سنين ندق بكيمي وسوي علينا وحنو سوي علينا ندب بنا كل لغة شقية قاركود وحنو كذا فائدة سنين نو لسنو وسعرده لا لسوا إما كتندر كودي بلا بحية وحنو وسعرده هذا ريجنال أما حفيز هذه قبل هذا يدقمون كإن لا لسوا وحنو كذا فائدة سنين وحفر بدن وحنو كذا فائدة سنين كورسوا قادس تي أقونت shaqaalaha marka bal dhinaca seeriyasho kale in wax weeyaan dhinaca seeriyasho kale baray dhigto in qol caday in way ka jirtay waxooga yaro marka bal hadan seeriyasha sidee u maamulaysan management kooda il mararka qaar kood wasaaradda xanaanada ee xoolaha wax weeyaan meel iska soo gashaan bal hada arintaa seeraha nooga waran horta seeriyashu wax weeyaan seeraynu lahayn seeruhuna seerana waa banaan bay ahaayeen seerana seer kaymeed baa la yiraahdaa seeraha banaanka ku yaala waa marka dadka oo dhan bay u simayeen oo dadka daaqo ku baxsaday waqtiga jiilaalka barigi hore waxa la xiri jiray seer xilliyadna waa la yiraahdaa seerahaas xillina waa la fara xillina waa la xira imiko kale waa la xiri jiray marka la xirana jiilaalka oo kale ama xagaago kale la daaqi jiray marka dadku way ogaayeen halka qof walba daaqayo inuu halkay la fiyaari la furaayo inaanad xadi kareynin inay maaragtay dadka oo dhan ay ka wada faa'iideysanay maxaa se taa bedelay seerahi waxa daljaray wax la cishiimo anu ma oranaya beero waayo beer maaha waa cishiimo qofba iska cishanaya qofba iska oodanaya maxaa ka galay dhukii loogu talagalay daaqa aan waxna ka soo saareynin halkaasu geedaha la fadhiya mar geedaha xataa haddii geedaha uu afar neef baa ku dhex jira wuxuu la sugeeyay iib dhukii baa imika wuxuu noqday wuxuu gaaray heer aad guda iyo dabad baad moodo in maaragtay in lagu qamaamay oo xaggii maartay uu ganacsi galay marka in halkaas ayada dhibaato ka jirtaa laakiin seeraha inoo soo wada celinno oo ku tala jira inaan la oodan seeraha dhixdood meeshan qol caday iyo xagga gumburaha bergidow taan tagnay waan ka soo baabinay 323 beerood oo ku sheegaya beer ma beer baa adigu ban laga dhex sameeyay adigu miyad maqasho ban beer laga dhex sameeyo waa ban umad oo dhan hadda u siman waan ka soo baabinay qofku ugu degaya ugu daaqaya dad baa ugu imanaya dool baa ugu imanaya dad baa ku soo doolaya oo ugu imanaya oo daaqaya maanta wax weyn waxaan taaganahay heer ay dadkii reer miiga ama reer guraagu ay ku oranayaan qofki ilaan waa imika roobka halkan uu ka curtay berina meel kale uu ka curan karay saada mana meel kale uu ka curan karay waxaan imika gaarnay heer dadku ay ku oranayaan la yaa xoolihu saa u ordayaan uu leeyahay xoolaha waxaan la deydayay dhul Ilaahay leeyahay dawaj dhaxday waan akadeemiyada heedkii ka soo qabatay dadka maalin dhawayta ka soo qabanaysay dadka dadkii dumar gabadh baa waxay tiri xagaad bay la deegaysaa waxay tiri inta aan dhul Ilaahay leeyahay aan helaayo bay tiri saasaan u soconaya waxaan inta aan ula guurayaan ula soconaya mushkilada seeriyasha ma islaahay dhinacyo wacyi gelinta way dadkeenu hadii la wacyi geliyo oo culimo isee maxaa wacyiga iyo waxa si ma jiraan sharci baa meesha shaqeynaya wacyi gelintu waxa weyn waxaad leedahay waxaad haysataa waxaad arkaysaa oo aanad lahayn ummada ka wada dhaxaysa marka horta wax la yaa wacyi gelin umka inoo hadhay ma jirto waxa weyn sharcigii inba ka qaadaya qofku isagii qooday baana ka qaadaya ooda kala xadeen baa imanaysa waanay jirtay kala xadeentina way jirtay imikana way imanaysa way soo socotaa waanan ku fulinayna ka wasaarad ahaan anagu waxaanu ka qabanay inaanu horta seer wala seeraha iyagoo dhan waanu ognahay ka lagu jiray kaan lagu jirin boo haa waana loo jooga imika ka soo qaad labada xagan shaqaala dhan baa noo jooga shaqaala bigil loo miidan baa dad ayaa noo dhex jooga bigil waa nin 18 jira oo bigilkaasi 24 saacadood ordaya meel walba oo ilaa ingiriiska soo taagna oo ogolayn in laan meel saa loo saar bigil loo miidan baa ku qeylinaya hadan baranka qaar koodna aan bigil loo dhani aanu joogin deen nooma suurta galaysa meel walba bigil loo miidan baa noo jooga geedkii la goynaayo maanta maalin dhow waad ino ogaan doontana yeer imka sanad baan nasiyeen qolada baarlamaanka inaanu ku kor ugu soo qaadno horta maaratay tamarta kale marka ha marka dadkii noo shaqeynayo dhana run ahaantii waxa weeyaan dad imika wacyigooda kor u qaadan yahay wax ka qabanaya haddii deegaanka dadalabada xusid mudan shaqaalaha igu meel kasta imika joogan rijanadana baa joogan gidigood imika waxa weeyaan helayeen wax qabad because waxaanu aragnay hawshan haysatay waxa taagan anigayga kula hadlaya leeyi bleeyi tolay inaan habeenkii telefoonkayga maxraano hadduu soo dhaqay saxdaq dhexda waxaan idhaahdaa meel baa laga soo hadlayay waxba jira maanta waad arkaysaa Faisal oo meel walba dhibaa ka taagan dhulkii seeriiba ka taagantay banankiiba ka taagantay buuriiba la ootay
ميل والبوا لوتي مدحينو ديكريتو كسو صاري اي ان مشروع UNDP ده سيده او فايستان اسغا UNDP دو كلي ما مشروع وين SDF ده وان كفايديسني UNDP ده وان لا شقينا يمكن مشروع ما نون سو سودا UNDP دو ليداي او اسلا سيرياشا مالين با هدانو افرت هره خيدنا افرت كلا كو خيغيه ورته waxa weeyaan inaanu banayno bal horta oo ka durkiina dadkan ku soo wada galay ee ka wada sheeganaayeen in walba ka dhex sameystay beerta UNDP do kale maxay exactly maxay idin ka waxyadu nala qabtay UNDP do seerayaal iyo horta seeray naga la shaqeysay ibaan caan waan kan naga la shaqeysay si wanaagsan baan uga wada shaqeynay imanka waxa soo socda seerayaal kale naga la shaqeynayso waxa soo socda qoryaale waxa soo socda dulcad waxa soo socda een sheekh baa soo socota waxa soo socota hadii la kuul roo yahay meelo fara badan wax laga xilay war ibraan baa soo socota waxa soo socota meesha bilidiig baa soo socota ciida togdheer siyaal mise qowra mise daraasadeed walis intaba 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 wi meel gelinayaan wana kala shaqeynaya anaguna waxaan leenahay dad haa technical people oo aqoon yahanaa oo ku xeel dheer dhinaca deegaanka dadkaygaas ayaguna aanu hawl gelinna kala in waxaag in faawo kale wax idin siisaa waxa kala mid tii wasaaradaha ee warbixin daraasadood laakiin wasaarada badan ma soo ogaano sharaf ka uun meesha warbixinta sida uga faa'iideen ku aata faaw iswaalam baanu aad ula shaqeynaa waa tii information ka waa tii xagga la yiraahdo de information ka iyo communication ka taasan aad ula shaqeynaa in runtii si weyn baanu ula shaqeynaa markay nagu soo dhacaan anaga warku ee wixii waraanu hayno oo dhan ayaanu sii gudbinaa oo dadka nala shaqeeyo dhan aanu sii gudbinaa marka xafiis baaban uu leenahay ba gaara xafiiskaana imanka hawlkaana imanka waxa laga soo sameynaya ay runtii ku balan qaadeen imanka in hadii aan la yiraahdo library wax ku oola way kabadhadi way yaalaan qalbku waa noo yaala laakiin materialkii wixii la akhriyay ardaydu akhrisan lahayd dadka faa'iideysan lahaa baanu ka dalbanay shalay waxa nala joogay ninka faawis waalam haysta Nairobi Hussein waa nin Sudaaniya iyo ninka Kenyan oo la socdo khabiira waxaan shalay ka dalbanay inay horta noo sameeyaan library fiican oo ka faa'iideysano inay noo sameeyaan waxaan ka dalbanay kala sidii kor loogu soo qaadi lahaa kor aanu uga wada shaqeyn lahayn meelaha qaarkood iyo bananka qaarkoodna si aan uga wada shaqeyn lahayn waxaad moodaa imika Faisal inuu imika ina gaaray imika dabad iyo gudaba qeyladana aanu qeylinayna 4-6 seerayaasho kale haddii ay tahay saaradan xanaanada xoolaha iyo idinku halkeys ka soo gashan mararka qaarkood marso waxaanu anagu deeyeen waxa la yiraahdaa deegaanku anagu aanu wasaaradani way wada jartaa wasaarad kastaba way la shaqeysaa shubad shaqeyn baan u leenahay wasaarada fara badan baan u leenahay waayo mid waliba waxbay ay ku hawlantahay waxa ay ku hawlantahay anaguna la ilaalinayna xanaanada xoolaha oo kale way daweynaysaa way suuqeedii bay eegaysaa dadkii bay la socotaa anagu halkan iska soo galeyna waxa weyn xaqi horumarinta reer miyiga horumarinta reer miyiguna waxaanu waxa weeye qofkii neefkii caafimaad maaha kaashi ma kale marka qaarkood ma isku khilaafsan maya khilaaf ma jiro laakiin anagu waxaanu had iyo jeer ku adagnahay waqti kasta imka maalinta dhaweeyto hadaan ilaahay raxmaad kan inoo shubin de waxa la iclaamin lahaa abaar oo hibe meelo badan ba qeyla ka soo deeyaaday marka biyadaam isiyo baynu geli lahayn soomaa anagu ka horta gaaxa xaalufka ayaan horta shaqadayada dhimaabta ka horta gadhan ee xaalufka meel kasta ha jooge ama beerahaad ama banaanaad ama xoolahayno daaqayaan horta waa inaan wasaaradan ka hortaga xaalufka weeyaan xaalufkii muxuu noqday inaan u ilaalino oo dhulkii la xiro biyo loo xiro si biyuhu inta dhulka u galaan ee nabaadkuna uga soo bixi lahaa in geedkii loo ilaaliyo oo geedkan aanu keenno wixii lagu ilaalin lahaa marka wasaaradan wada shaqeyn weyn baan u leenahay hadduu daweeyo hadduu suuq u doono hadduu nala wado anaguna hadii aan u weyno meel u daaqo gabigeediba la wada xidhay oo dhulka way xidhayay soo dhibaato ma mid kale ee imika magaalo ma jirto inta badan dawladda hoose qulheeda oo horumarinta miyiga marka la soo galayo meel waa iska soo gashaa marka qulheeda sidee cooperation u leedahay amba iskaashi deeg imika waxa iska socda in trend ba socda ama waxba socda la sii wada uuna loorin 20 km marka sii joogto sees ba sii socda hadaba 20 km hargeysa adoo ka baxay buu siyaaski sii taagan yahay waxaanu ka wada shaqeynaa imika waxa weyn intay ay leedahay hargeysa oo kale caasimadu waa intee halkii xuduudkee xadka ay ku eegtahay waa halkee halkaa waxa ka sii bilaabmaya in beeralay baa ka sii bilaabmay beeru intay ku eegihiin halkaa waxa ka sii bilaabmay dhaqtinkii baa ka bilaabmay dhulka la daaqaya intay leegeen beeru wax ku oolmayeen waxa soo saaraya dhulkan ganacsiga galay si loo xakameeyo
marka waan ka wada shaqeynayna marka waxa jira saddex wasaaradood ba saddex hay'adood ba ku hawlan bal sidii ay wax noogala qaban lahayn gudiga iyo dhulka ee policy loo soo saari lahaa ama sharci loo soo saari lahaa saddexdaas waxa weyn academyada waxa weeyaan FAW iyo Rifaal Institute oo ay siinaysay lacagta qoladan SDF-to intuba way ordeen way dadaalayaan in ugaadha iyo duurjoogtu waa ka mid magtalaysa in iyo markaad eegto dhinaci badaba arrimahaasi sideed in duurjoogta imika in waxaanu ka soo saaray qaraaro far badan in kulli baarlamaankuna uu baaskareeyay xeerkan 69 ama 69 ayuu ku jiraan kaasa sii qeexi doona bal markay aan la mamnuuco sidee mamnuuceedu noqonaya oo kala hooseeya maxay noqonaysaa guurtidii horyaala sharcigaasi kaasa anaga comment baan uga soo noqday commentka ayaanu anaguna ka jawaabaynaa geyneyna marka kulli anaga xukuumadda la kaashanay goleyaasha la kaashanay bal sidii aanu duurjoogteen u noqonahay durjoog in dhinacyo far badan laga ilaaliyo in ayaanu imika ku tala jiraa marka kulli waanu geyneyna in commentkayaga waanu geyneyna ta kalena xaqi bada debadina waa weyn sugeysa bada wasaaradda kaluunka jirta imika ma joojiseen in matala waxa la sii in si hoos ahaan ko tarbaan loogu dhoofin jiray wallahi kuma oran karo way joogsatay sababtoo ah waxa weeyaan deetugadu way iska badan tahay markii hore si xawliyay oo banaan oo banaa oo bareereeyay bareer bareerade maanta qudheeda de kulli hoos hoos wax way jirayaan laakiin waxa la sharciyeeyay waa dadaalaynaa anaga horti intii tamarteed waa dadaan dadkuna way cagashay yihiin imko de qofkii arkaabo ku soo sheegay halka taasa taala laakiin waxa iyaduna xusid mudan inaanu sameeynaan anaga nala ka raba qudheedu oonan Djibouti geynin oo Ethiopia geynin waxaanu qabanay halkan aanu uga sameeyno dhulkeena dhixdina dhul balaaran baynu haysanahay inaanu uga sameeyno kuwa la soo qabtay oo kale halkii lagu dareeyay halkii lagu ilaalin lahaa iyo wixii la siin lahayd dadkii ka shaqeynayo ka hawl far badan baa dhinacaan nooga qabya xagga maaragtay durjoogta dadkeenu shimbiraha dadkeenu maba xaalayaan xaalada shimbiraha wadankeenu sidii ku sugeeyeen wallahi xaalada shimbiruhu waxay horta daraasad weyn bay waxaan u baahanyahay Faisal waxaanu ku tala jiraa inaanu sameeyno daraasad weyn oo koona ilaa koona horta maxaynu haysanaa xayawaan oo dhan maxaynu yahay jooga noocyadeenu haysan wayse intee in leeg bay leeyihiin nooc kasta bay intee in leeg buu leeyihiin nooc kasta halku ku nool yahay daraasad fara badan ka shalay ilaa daraato email aanu helay oo aanu ka helay dadka daneeya xoolaha xayawaanka daneeya waxay imika noo sheegayaan inay diyaar u yihiin daraasadii ugu horeeyay la keeno oo dakhbaraano timaado oo daraasadii ugu weynad horta la qaado oo la eego maxaanu horta haysanaa Soomaaliland xayawaanka ku nool intee leeg duurjoogta ku nool intee leegta shimbiruhu intee noocyadu yihiin marka daraasadda weyn oo professor Ismareekan inay ka yimaadaan la arko ama ay ka yimaadaan khubara Afrikaan inoo timaado ayaa la arkaa marka inay shimbiraha soo hijroodo ama migration ka waxa ay tirsan la dalbay yimaada ku dhawdo ma taqaana nooc ay yihiin meelo nabdoon oo ay iman karaan ku dhawdo sideed protective area ma kan in way yimaadaan way koon isaga gudba qaarad ilaa qaarad waxa seeda xusuud mudan inagu waxaanu baahanahay xagga shimbiraha waynu ka liidana xagga qoontada waynu ka dad yar baa yaqaana anagu ka wasaarad ahaan ma hayno xog fara badan oo xagga shimbiraha marka waan idan kula imka daraasadii ugu horeysay ayaanu imka weekend helayna dadkii inay daneynayaan oo la doonay balse Soomaaliland in daraasad laga sameeyo dhinaca miisaaniyada marka aan eegno wasaaradu waxa loo yahay in miisaaniyadeedu aanay yar tahay marka loo eego dunida marka la eego waxa weeyaan dewaan noloshii baa la leeyahay marka waxa ahayd miisaaniyadda ta afraad baa ahayd marka difaac iyo waxbarashada iyo caafimaadka laga tago deegaankii maanta nolosha marka miisaaniyadeenu aad ugu timid intees leedahay way dabaqaysaa maxaa mise ka hadashay wallahi miisaaniyadda marka aad u eegto de horta kala mudnaan baa jirta oo marka aad 300% aad security-ga wadanka ku ilaalinayso ay security-ga lacagtaasi galayso waad ogaanaysaa 43% weeyaan ayaa security-ga dalka gala marka security-ga dalka intaas gasho intii kale ku soo xigtay wasaaradihii tacliintii baa jirta oo caafimaadkii baa jira oo biyihii baa jira oo wixii beerihii baa jira oo deegaan wasaaradihii kale ayaa iyaguna jira marka intii soo hadhay deeq qayb baa laga gelay anagu kulli qaybtan nagaga soo hagaagtay waa qayb aad u yar aad iyo aad bay u yartahay qaybtan nagaga soo hagaagtaa maalin bil laguma shaqeyn karaayo
هذا يمكن ناس يومي اللي عندهن وح كذا قبلين وين منطلق وما شقين كري سببته أن كل شيء وحويان ميال مركل قشقينه وين أدبلك كشقينه وين أدبلك وحريسه وين أدبهولي حريسه وين أدبته عجنته وين أدبوره أيقيسه وين ميال والبلة تعجيه وين أنا عقفية دي هاي سنة وين أنا كرشر كي هراك هذا سوي علنا كرش برنامج كي كار هراك الريتشن كسبه الله هانشري كريتشن كسبه كرش برنامج بولها أو كرش برنامج كاسا أنا هو حن أنا إمك أنا حسينا كل مسانة دي دينا أنا كوفلين إن أنا دبعك قد عين هوش النور تعال ويوح وين كإكسامبل كني يوم كسيني هرجيت الريتشن ستاف كيد ما ها حرونتها هرجيت الريتشن وكلي أنت شارب بشي بحضه أي ماركتي أنت شارب بشي بحضه أي أبحان هالقل أي اللي سويديني هذا يشان شارب بحان ده يشان تاج شارب وحويين ستاف كي وبحية شدال كي بلدونية أسكرتي راعي سي بلدوني هدي ماشو هوشو أي آد بلارنتها حنا جايين تمان أسكر وحكيرة مشان يتمان أسكر يعانك حيسن وحكيرة عندك حيسن أنت صور لنا دوحي وبهي برشت كيدي وتشيز أنا وقشرين وحيابها فراها بدن إمك ريتشنود وأي قبنا يمك قص قيلة دي وإمك طوام تضد كي بإمك خطيئا كلا تاعن أنا قلنا وسارد وحنا نغني قرصار وحنا نغني بوليس وحنا نغني إلالية هي كله وحنا نغني علمي وحنا نغني وسارد يكسر ودهيرنا يان ضد كي وقيلة ده تكسر عايز وضيع ده هالكاسي يمدانه نوالبا وضيع والبا مركو هالكاي يمد عم يشوي سد كده جيسنيس مشان دقيقة دري سار دراني سار ده هالكاي وحاسية كتشر هالكاي وحاسية كتشر وأنا شقطة يدي وأنا رنتي كو مار قناع سنة براو نوان كنا هذه سمسم ميسانية ده وحوي بيك قبضوا تبادل بعي فادل بعي تشين تهاي إن هوينو وسارد لنا عيد سيدنا وقنا هاي عيد هاي وساردها وقول لي تها لنا مثلا لنا ميسانية ده هاي وحرت وحوين دم كيد وسارد وين بكتم وسارد أنا كنت ميل بجارسيس آدي آدي ونكتم بيسو جارسيس أنا تاسع هول بطنيد ولي وح هول بطن وسارد تعليم تاك هول بطن تن تن وحوي يا نون إلا إلالي ودخل قال سو قلي إلا إلالي وسارد ده يدنا دوا كور هيسا هالكي تاجن تهاي وأنا دنيا وين وحن كور عاد محمود قرته هرت أنا وح كل شيء جي يدوم مريسة هاي كتي يدوم بطن مريسة يدوم ميل وربما مريسة نقص وقر عادي تن هالكا وحي حسا كتشرة هالكا halkaas wax kale muqaar qofku markuu dareen ka leeyay kula soo hadlay ku leeyahay halka ay halkaas waxa si ka jiraane halka taga ama meesha saas sidaas meesha wax ka qabta qofku dareenki deegan ku leeyay marka aad baan ugu rajaynay inay ku soo jeesto halka aad eegto waxaan eegna haween baad tahay adigu iyo marka sideed u aragtaa bal maanta een wasiirada badan ma ku yeelatay ku xigeelno een hawsha bal sideed u aragtaan een imanka horta anagu dumar ahaan horta madaxweynuhu horta wixii la siiyay anaga een runtii uu noo dadaalay الحكومة دمانتا ومدحونه قامين ياد بنو جد دال إن للعيف أفر وسير وان كتشوجنا إنت أسو داركتر باشرة إنت أسو قيبو دو كلو أو دمرة أو كشقية ده أما إن أنت هوين كمدح دوا إن أنت إن أو معركتي آمنة محمود أو أيدنا وإكرامي آمنة يهدا إن أمالي أداد سكوة دارتو يهبل داركتر سك فتحية يهدا هبل يوردن سكوة دارتو فنتي ده ده وضع ماله وين وين أحسن هيا بنا هاي مدحونه نو جد دال runtii maroodna isleedin haweenku ee matalan wasiirnimada way kaga habooyino way ka shaqo badiyeen adoo kale wax laba sheegana ku amaalay in ilaa saddex la fadhido ee wasiirka qaarkood haweeyal inta badal laguma ehel laguma soo gaaro haween isleedii waa ka shaqo badiyeen aan horta deeragnu waa shaqeeyaan hablo anagnu waa shaqeeynaa runtii laakiin anagu kulli waxaanu kaga lagayagaa inaan kaga duwanahay oo kale markii hawluno taalay inaanu runtii xoog dulligayno subaxii waan soo galaa marmar bay saddexda kugu dhacaysa qadada hadaan saddexda aan gaari waayo oo aan arkaan xaafadu inaan saddexda maqanahay waxaan inamadu qadada halkan noogu keena way dad hawlo farbadan baan weyn waana wasaarad imka kacaysa oo wasaarad imka soo iftinkeedii uu soo muuqdo oo runtii xoog aanu iyadaanu saaray xoog farbadan dawladuna saartay waxaan inala saari doontaa insha Allah dhinacan kale ee kharashaadkii wixeedana waa waxaan hadii la ilaahdo aan ka wada tashan doonaa sidii aan maaragtay xagaan oo la jaan qaadi doonaan iyo baahidayada ay wali in wali inta ma ku qalacsan tilmisay ee madaxweelaha een waxa ka sii doonaysaa in golaha leedid buuxiyo qulisha ma harta runtii de binaadan baan nahay haweenku waa anaga dalka u badan marka de eegto markaanu deba xadaa leegnay baad haweenka hadaan nahay aanu inta leegnayna de afar maanta waa beginning waa allah khair hasiye madaxweynaha waa beginning waa horaan laakiin waan sugeynaa inaan soo kordhaan waxa xusuud mudan imka baarlamaankaanu sugeynaa baarlamaankaanu imka si weyn u soo galeynaa hadii aan leeyda kaasaanu anagu imka madaxweynuhu nala qabtay uu nala hayaa uu nala riixayaa xagga baarlamaanka ayaa dhibaato naga haysata
ودباتاس محاكمه دباتاس وحوين سكسيبان واركي سيدا أمك مدحينو أو أركايو إنا نماركي وهاوينكو كور ولوغو سوقادة أو وحقبت كودا ديالا أركي وحقبت بل وحك لبي إسكدا يهور تبا حد ود إسكدا وحقبت كودا حلوغو سين لها باني بارنام كرونتي نورا أركيني يو قورت دبا وي الحسبية دو كلا مركا أنكو سوال نقلنا هاوين باوغو بضان تاغيري ياشا حسبية دا مركا ديكتو دولمانكا تومية كاكا عايدة هيا حسبية دا تاغيري إن قدومياشا الحسبية دا حسب كستاها نغطي إن markii la gorgortamaysan haweenkiinu ma dulmaankaas waa meedan een intii la matalay hoggaamiyasha mutaalimiinta meedan wax la dhiganin oo aanay shuruud ay la dhigan kolayde waxba la baranayaa duruus weystaba socota markii hore maanu ahayn deedad buxura maanu ahayn deedad ruqti khibrad leh oo waayay aragnimo xaga siyaasadda dumarku maanu lahayn laakiin waan soo koray xog baan u soo koray maanta iyo maalintii 10 sano hortay dad isku mid manihiin labaatan sano horteed isku mid manihiin maanta xataa waxaanan isku mid ahayn saddex sanoodood horteed maanta waxaan waxaadna moodaa inaan koray caqligayga koray maskaxdayda kortay uu kortay dhinaca siyaasadda ilaan waxaan nahay hooyooyin baan anagu nahay hooyooyin haddaan nahayna hawlaha iyagu waa farabadan yihiin laakiin markii dhinaca siyaasadda noqotay dawaynaad u kortaa oo tartiib u kortaa markaa tartiibti baan u soo koray meel fiican baan imika maraynaa matalan dowladaha dambe iyo xisbiyadan haddii alla ilaahdo talo guuleystay haddii koo kala guuleystaanba misleedihiin haweenku kaalin weyn bay ka qabanayaan oo intan in ka badan bay ka heli karaan ha imika xisbiyadii laga yeelmaya hawshii hore oo kale inay frantka hablaha keenaan ay weeyaan way mashruutamaysaan oo mooraysaan ha waa shuruud baa jirta haddaa durbaanka ma bilaash baan u soo tumayna 20 sanadood umaanu soo tumayn durbaanka 20 sanadood free umaanu soo tumayn hablaha iyagii baa imika wada taagan oo doonaya inay baarlamaanka galaan oo waliba wada maaha dad la leeyahay waa dad wada dhisan waa dumar wada dhisan baa maanta taagan aanu geynayna golaha ayaanu diyaar u ah inaanu geyno golaha inaanu geyno marka taas golahan waa ka sugeyna golayaashan waa ka sugeyna deelabadaba waa ka sugeyna salaabaana gudoomiye salaabaana waa ka sugeyna gudoomiye cabdiraxmaan waa ka sugeyna waxba yaanay intay iyagu fariistaan oranayna halkana la diiday mooshin baa lagu diiday tanaa lagu diiday mooshin laguma diidayo maanta madaxweynuhuna maanta wuu hoggaaminayaa 10 jeer buu soo dhigay imanka maruuduna waa nala socotaa in alaaliya inta maanta xil dhibaane ee meesha meeshii ku jiray ee meel halkan ku jirana dadumar baa soo wada saaray in shooyadaasi way quban yihiin meel walbana way joogaan in xataa fariimaha ay bixiyaan waxa weeyaan inay noqoto line ministry idinka ah oo waxa weeyaan fariimaha ay dirayaan qorshayaasha oo dhan ee maydin la soo xiriiraan oo ma een bayihiin imanka xoggii imanka runtii intii sanadkan ina tagay aad baan isugu soo xirana waxaad moodaa inaanu imanka isla jaadu man bidaysna oo matalan meesha idinku abaaraysaan ee doonaysaan in matalan wacyigelinta la galiyo in xarimaha laga qabto wax laga yaabaa inay iyaku meel kale oo ay ku dhuftaan markaas sidee baa isleedahay waa lagu midaynayaa line ministrygana way daba imanayaan iskaashina waa yeelanaysa waxaanu iskaashi wasaaradda imanka waan way leeyihiin laakiin kaasaanu xoojinayna iskaashiga aanu leenahay bay tahay inaynu xoojino horta asalkaba waxa weeyaan iyo deba u leedihiin inaydila tashado de way sharci buu sharci in nalala tashado halkii wax laga qabanayaa aanu la ogaano oo halkan aanu si aanu u kala duuno meelaha qaarkood si inaanay overlapin u dhicin amaan iyagu isaga dultigino inay isugu dhicin taa anaga shaqadayada waa runtii weeya inaanu kala duuno hay'ad kasta halka ka shaqeynaysana inaanu ogaano hay'ad kastana monitoring ku soo sameeyo dabagal ku sameeyo wixii loo diray ma hagaagsan yihiin ma qabatay sidee u qabatay wax ma u dhiman yihiin ma ku noqonayaan marka runtii taasi anaga imika si wanaagsan baynu ugu socotaa isbeddelkan cimilada ku dheeda wax weyn waxyaabo badan baa looga baahiyay adduunyadu maanta xoog bay saartay isbeddelkaas sidee wax uga qabateen sidii inoo soo jeestay mar haddii dareenkeenu kor ku caysay wax laynoogala qabanaya cimiladan isbeddelka halkeynu inagu si ka gelayna marka taas shaqadaasi wanaagsan baanu u wadnaa hawl wanaagsan hay-adu way nala qabanayaan qolooyinka aanu ku tiirsannahay dowladduna imika xoog bay iyaguna u soo qaadatay faysal madaxweynuhu markuu imika uu ka hadlo dhulka shalay buu ka hadlay it was yesterday daraad buu ka hadlaya dhulka uu leeyahay dadkan dhulka iska ootisa loo odhanaya dabkaas roobkan imika ilaah baa keenay oo gubaynu sugaynay laakiin waynu arkaynay in abaaraha soo noqnoqonay waradaa qof dadka xagay daaqaysayn dhulkan loo wada wadaagay si dhulkii loo kala xakamaynay siinu uga shaqaynayna anagu haddaan dowladdiina iyo wasaaradihii ku xeelana dhulkan loo soo celinay boholahan dhulkii wada kharibay si loo gooyo siinu uga shaqaynayn baabuurtan caana leh dhulka kale dhuxushu waxay keenan boholay boqol boholad gaari halku maro berito biyo baa yaacay because geedkii iyo nabaadkii wixii kaa qaban lahaa baan jirin meeshii geedkan waxaa ka shukri maadaama maanta telefishinka caalamiga universal oo fursadan ku siiyey in qaaliga
محاضر باقى سردمان ومدى سومال لان ايو تدخل كلاقيه كتاوانيه انتبا لا هينا ومدى ريو سومال لان قودة ايه دبدبا ورديغان كان غلا شقيه ديغان كان غلا شقيه ونا غلا شقيه ونا غلا شقيه ونا غلا شقيه ونا قد عيال عقتا دولك اللقو يبسانايو هنا الكد عيال عقتا دولك اللقو يبسانايو لون آن وحبا لغا سو سارين لقو يبسانايو اي دد كلينا ومدى لاذا هنا الكد عيال ريرمي غلاقو تلقالا reermiga caafimaadkoodu waa caana waa hilibka waa iibka waa shaqo waxa soo dhan waxay ka helayaan waa inoo shaqeeyo dad inoo shaqeeyo halala shaqeeyo barnaamijkeena milicsiga siyaasiga intaas ayaan ku soo gabagabeynaa taliya intaan ku kulbi doono sidaas iyo nabadgelyo